السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرن جنة لكي قمرك لسود دو وادا أدي يادو ماسنتين وادي كم هاد علني يادا وشادا ملك استوى جوبتان يسيك استوى دي دا ونيسان قميسا يا سيدا ما نيسا جمعا يا نسوق ليسا جمعا ونكسنا يا ند الله هاي وربحنا دا المانتي دي هاي وحا قوة وين maamulka madaxweyne Joe Biden oo sheegay in lacagta unemployment ee $300 ah aan la kordhin doonin marka ay dhamaato horaanta bisha soo socota sidoo kale garsoore maxkamad federaal oo gobolka Texas oo maamulka madaxweyne Joe Biden ku amray in ay soo cadeeyaan qofka ciidamada wax masaafuriya ee ICE loo yaqaan ay xirayaan iyo waliba dadka ay masaafurinayaan iyeyeen marka la eego dadka soo galootiga ee wadanka soo galaya warbixin ayaan sidoo kale idii ka hayaa sidoo kalena nin cadaan ah oo taageera madaxweynaha hore dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa maanta gaarigiisa waxa uu soo hor dhigtay aqalka Kongreeska booliska ayuu wacay kadibna waxa uu yiri gaari qarax saaran yahay ayaa Kongreeska hortiisa la taaganahay isaga iyo booliska muddo 5 saacadood ayay soo hor taagnaayeen waxa uu dalbaday madaxweyne Biden inuu la hadlo madaxweynaha inuu xasilo ayuu ugu baaqay hadaba gaarigiisa markii la baaray maxaa laga helay 5 saacadood kadibna ninkaasi booliska ayuu isku dhiibay hadana booliska ayaa gacanta ku haya 3 senator oo ka tirsan Kongreeska ka dalka Mareykanka horeyna talaalka cudurka coronavirus ka u qaatay ayaa maanta laga helay cudurka coronavirus ka xaaladoodu waa sidee ayaan sidoo kale idii soo gudbin doonaa balse markii hore aan ku bilaabo dhinaca unemployment-ka dawladda ayaa waxay maanta ku dhawaaqday in lacagta unemployment-ka $300 ah aan la kordhin doonin marka ay dhamaato 6da bisha September ee soo socota $300 waxaan ognahay in la bilaabay horaantii bishii March kadib markii ay dhamaatay lacagtii $600 ee unemployment-ka oo ku jirtay CARES Act oo madaxweyne Trump uu saxeexay March sanadkii hore ee 2020 hadaba wasiirka maaliyadda Janet Yellen iyo sidoo kale wasiirka shaqada Martin Walsh ayaa maanta waxay waraaq u direen Congresska gudiyada maamula Congresska madaxdooda waxayna u sheegeen in lacagta unemployment-ka aan la kordhin doonin markay dhamaato 6da bisha September ee soo socota waa lacagta $300 waxana ay ugu baaqeen labadan wasiir waa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka shaqada waxay gobolada iyo magaalooyinka wadanka ay ugu baaqeen in ay ka faa'iideystaan lacagtii $300 billion ahayd oo American Rescue Plan ku jirto oo lagu deeqay gobolada iyo magaalooyinka wadanka isla markaana waxay sheegeen inaysan jiri doonin lacag kale oo la kordhin doono sidoo kalena hadalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii xubnaha dimuqraadiga oo dhaxdhaxaadka ay sheegeen inay ka soo horjeesan doonaan oo isan taageeri doonin in marka la kordhiyo lacagtan $300 waxaan ognahay in ku dhawaad 26 gobol oo u badan gobolada gudoomiyasha republicanku ay maamulaan ay hore u joojiyeen lacagtan unemployment-ka isla markaana ay sheegeen haddii lacagtan la kordhiyo in dad badan ay ka hor istaagi karto inay shaqada dib ugu laabtaan xilli la doonayo ay kor loo soo qaado dhaqaalaha wadanka Mareykanka marka 7.5 milyan oo qof oo lacagta unemployment-ka ku tiirsanaa ayaa lacagtan ay ka goyn doontaa sidoo kalena dadka hadda shaqo la'aanta 8.7 milyan ayaa lagu qiyaasay iyadoo ay bannaan yihiin shaqooyin kor u dhaafaya ilaa 10 milyan oo loo baahan yahay shaqooyinkaasi in la buuxiyo bishii la soo dhaafay shaqooyinka la abuuray markii madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqay waxa uu sheegay in 943 kun oo shaqooyin la abuuray isla markaana heerka shaqo la'aanta wadanku uu hoos u dhacay 5.4 boqolkiiba hadaba gobolada 5.2 ah ee unemployment-ka hore u joojiyay waxay kala yihiin Alaska, Missouri, Mississippi, Iowa, Alabama, Idaho, Nebraska, New Hampshire, North Dakota, West Virginia, Wyoming, Arkansas, Florida, Georgia, Montana, Ohio, Oklahoma, South Carolina, South Dakota, Texas, Utah, iyo Maryland. Sidoo kale Tennessee, Arizona, iyo Louisiana ayaa ku jira. Gobolka Indiana, gobolada joojiyay ayuu ka mid ahaa bartamihii bishii June, laakiin maxkamad ayaa waxay ku amartay in dib loo bilaabo unemployment-ka iyadoo sidoo kalena talaadadii aan ognahay in racfaankii gobolku ka qaatay marka la garsooruhu lacagta unemployment-ka waa la joojin karaa laakiin awood uma lahan hadda in gobol maadaama 3 maalmood oo digniina uu dadkii qaadanayay lacagta unemployment-ka uusan gobolka Indiana siinin marka hadda lacagtaasi unemployment-ka waa la joojin doonaa dadkii ku tirsanaa jiif oo jiq waa ay soo dhamaatay marka waxaan idin leeyahay shaqada waa inaad dib ugu laabato lacagtan unemployment-ka markii hore $600 ayaa lagu bilaabay markii madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump uu saxeexay bishii March ee sanadkii 2020 laakiin American Rescue Plan markii madaxweyne Joe Biden uu saxeexay horaantii bishii March ee sanadkan waxa laga dhigay $300 September 6-deeda ayayna ku egtahay waxana muuqanaysa hadda inaan la kordhin doonin sida maamulka madaxweyne Joe Biden ay maanta cadeeyeen isla markaana ay sheegeen waraaq wasiirka maaliyadda wasiirka shaqadu ay u direen gudiye madaxda gudiyada Kongreeska in lacagtaasi aan la kordhin doonin marka waxaan leeyahay dadka ku tiirsanaa waa inaad raadsataan shaqo isla markaana shaqooyinka aad dib ugu laabato
dhinaca kalena waxaan ognahay in maamulka madaxweyne Joe Biden maalmahan uu ku howlanaa masaafurinta dadka sida sharci darrada ah waddanka ku soo galay. Haddaba garsoore maxkamad federaal oo gobolka Texas ka soo jeeda ayaa maanta maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu ku amray in talooyinka la siiyey ciidamada masaafuriya dadka waddanka sida sharci darrada ah ku soo galay ee ICE loo soo gaabiyo, in la kala caddeeyo dadka ay xirayaan iyo dadka ay masaafurinayaan yay yihiin, ayaa garsoorahan uu ka dalbaday maamulka madaxweyne Joe Biden. Sidoo kalena maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa arrintan dhabar jab weyn ay ku tahay kadib markii bishii January uu soo saaray sharciyo la doonayo in lagu hakiyo dadka waddanka looga masaafurinayo, isla markaana isla garsoorahan uu madaxweyne hore dalka Mareykanka Donald J. Trump uu magacaabay Drew Tipton oo arrintaasi kasoo horjeestay uu yiri dadka waa la masaafurin karaa maadaama madaxweyne Joe Biden uu joojiyey bishii January markii xafiiska uu la wareegay. Haddaba garsoorahan oo fariista maxkamad ku taala degmada dhinaca koonfureed ee gobolka Texas uu la yiraahdo Drew Tipton ayaa waxaa xukunkiisa uu ka dambeeyey kadib markii gobolada Texas iyo Louisiana ay dacweeyeen maamulka madaxweyne Joe Biden isla markaana ay ku dacweeyeen masaafurinta dadka uu masaafurinayo, iyadoo aan ognahay in talaadadii garsoore maxkamadeed oo federaal oo gobolka Texas oo maamulka madaxweyne Joe Biden uu ku amray in dib loo soo celiyo siyaasaddii ahayd Remain Mexico oo dadka waddanka soo gelaya lagu celiyo xadka inta kiiskooda maxkamadda amaba taariikhda kiiskooda maxkamadda laga gaarayo. Oo maamulka madaxweyne Joe Biden hadda toddobaadkan waxay noqonaysaa laba jeer oo isku xigta in amar ka dhan ah maamulkiisa ay maxkamaduhu soo saareen waddankana, sidan ognahay sharciga aad ayaa loo qadariyaa, xitaa madaxweynuhu kama tallaabsan. Marka garsooraha oo la yiraahdo Drew Tipton waxa uu leeyahay dadka la masaafurinayo waa inay noqdaan dadka waddanka dambi ka galay, isla markaana marka la xiro oo la soo daayo sidoo kale la ogaado halka ay ku dambeeyeen. Drew Tipton waxa uu leeyahay dadka waddanka laga masaafurinayo waa dadka waddanka dambiyada ka galay, isla markaana khatar ku ah ammaanka qaranka iyo sidoo kalena khatar ku ah badqabka dadka Mareykanka. Garsoorahan la yiraahdo Tipton ayaa maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu ka dalbaday in ugu dambeyn 3da bisha September ee soo socota ay soo gudbiyaan faahfaahin cad oo ku aadan dadka la masaafurinayo amaba la xirayo dadka ay yihiin. Waxa uu sidoo kale garsoorahan maamulka madaxweyne Joe Biden uu ku amray in ay bil kasta soo gudbiyaan warbixin ku aadan dhinaca immigration-ka, gaar ahaan dadka la xiray amaba la soo daayay, sidoo kalena sababta loo xirayo ciidamada ICE ay u xireen, adreskii ugu dambeeyay ee qofkaasi la xiray oo deganaa ama ciwaankii uu deganaa qofkaasi dambiga uu galay, iyo sidoo kalena go'aanka qofkaasi lagu soo qabtay yaa bixiyey qofka bixiyey. Sidoo kale warbixin la xiriirta sida qaabkaasi in maamulka madaxweyne Joe Biden bil kasta uu soo gudbiyay ayaa garsoorahan uu ka dalbaday. Marka waxa uu leeyahay maamulka madaxweyne Joe Biden waxaa laga rabaa in ay caddeeyaan dadka la soo xirayo ama la masaafurinayo yay yihiin. Marka waxa uu ka hor imaanayaa in qof kasta oo waddanka soo galay la masaafuriyo. Waxaana leeyihiin dadka waddanka dambiyada ka galay oo ammaanka waddanka qatar ku ah waa in la waxaan ognahay in qaar ka mid ah dadka waddanka sida sharci darrada ah ku soo galay ay dad dileen amaba haween ay kufsadeen. Dadkaasi waa la xiraa, markii la xiray kadibna waa la masaafuriyaa. Marka waxa uu leeyahay dadkaasi sidoo kalena marka la soo xiray waa in la ogaadaa, isla markaana xabsiga marka laga soo daayo sidoo kalena in la ogaadaa halka ay ku dambeeyeen si dadkaasi dabagal loogu sameeyo. Marka sida muuqanaysa, hadda maamulka madaxweyne Joe Biden toddobaadkan laba amar maxkamad ayaa soo baxday oo maamulkiisa caqabad ku ah marka la eego dhinaca immigration-ka. Maanta aqalka Kongreska iyo dhismayaasha ku dhow ayaa lockdown la geliyey oo la xiray kadib markii nin cadaan ah oo taageera madaxweyne hore dalka Mareykanka Donald J. Trump oo magaciisa ay booliisku ay ku sheegeen Floyd Ray Rosebery oo 49 jir ah kana soo jeeda gobolka North Carolina, in saaka 9:15 daqiiqo gaarikiisa oo madow uu soo dhigtay wajahada hore ee library-ga Kongreska, isla markaana 911 wacay. Booliiskana waxa uu ku yiri gaarigaygu waxa uu hortaagan yahay Kongreska, isla markaana qarax ayaa saara. Ninkan ayaa waxa uu soo galay Facebook Live, isla markaana waxa uu halkaasi ku cadeeyey waxyaabaha uu damacsan yahay. Ninkan ayaa waxa uu yiri waxaa la joogaa xilligii kacaanka. Ku dhawaad muddo 5 saacadood ayaa isaga iyo booliiska ay ishortaagnaayeen, waxaana sidoo kale uu dalbaday inuu la hadlo madaxweyne Joe. Waxna sidoo kale booliisku uu ku yiri haddii aad i toogataan bamkan waa uu qarxaya. Waxaa la arkayay mararka qaar sawiradan idin muuqda wax bam u eg isagoo gacanta ku haya, isla markaana remote-ka sidoo kale gacantiisa u saaran yahay. Waxaana booliisku ay diideen ninkaasi in ay toogtaan. Ninkan waxa uu dalbaday inuu madaxweyne Joe Biden la hadlo. Waxa uu madaxweynaha ugu baaqay markii Facebook Live-ka uu ku jiray madaxweynuhu inuu iscasilo maadaama uu ku fashilmay dhinaca immigration-ka waddanka iyo sidoo kale arrinta Afghanistan. Waxa uu dhahayay waa in la duqeeya ururka Taliban isla markaana laga saaraa waddanka Afghanistan. Waxa uu yiri dacaruur badan ayay dilayaan, sida Facebook Live-kiisa uu ku sheegay. Ninkan xaaskiisa iyo wiilkiisa ayaa waxay sheegeen weligiis noloshiisa inuusan codaynin doorasho madaxtinimo oo waddanka ka dhacday.
إلا مدحويني وراء دالك مريكنك دونالد جي ترام أو إستوشا راحي وحانا سيدو كلاو شاقي إنو كحو يهي دور شادي دعضي ساند كي لسودا في لبادا كوني اللباتنك إنو آدو قحما أي قويسكي سي حقيجيين روز بيري أيا سيدو كلاو حيابها أو كو قيلين أي أما مركي فيسبوك لايف كو كجر وحا كمدها عدالات أيا أدونا يا دادك راي أفغانستان وحانا ويرن لو شودو حي كجرت أيو دهي غعانت مدحوين جو بايدن سيدو كلا روز بيري أيا وحا أو سو ديباي أو عدم دا أمانكي سكو ديباي markay saacadu ahayd 2:30 daqiiqo oo duhurnimo kadib markii ciidamadu ay robot ay taleefan ugu dhiibeen si uu robotku oo taleefankaasi ugu geeyo boolisku baaritaan ayay ninkaasi ku sameeyeen gaarigiisa markii la qabtay kadib waxana la ogaaday inuusan wax qarax wadin laakiin waxyaabaha qaraxida laga sameeyo in ay gaarigiisa ay saarnaayeen boolisku waxay sheegeen ninkan dhawaan hooyadiisa inay dhimatay qaar ka mid ah qoyskiisa ay geeriyoodeen isla markaana isbitaal ayaa loo dirayaa si caafimaad ahaan maskaxdiisa loo soo Kongreska ayaa sidoo kale dhismayaashii ka agdhowaa dadka laga daadguray walow Kongresku oo fasax ku maqnaa oo aqalka Kongreska oo xubnaha Kongresku aysan joogin oo dhammaantoodba ay fasax ku maqnaayeen. Ugu dambeyntiina 3 senator oo ka tirsan aqalka Kongreska ee dalka Mareykanka ayaa laga helay saaka cudurka coronaviruska. 3 senator oo ah midka ugu horeeyay oo yahay dimuqraadi oo la yiraahdo John Hickenlooper oo 69 jir ah lagana soo doorto gobolka Colorado ayaa waxa uu sheegay in cudurka laga helay dhamaantoodba talaalka cudurka coronaviruska waa ay qaateen waxaana sheegay xaaladoodu inay wanaagsan tahay isla markaana calaamado yar ay leeyihiin. Senatorka labaad waa Roger Wicker oo 70 jir ah lagana soo doorto Mississippi masuulkii ugu horeeyay ku dhawaaqay cudurka laga helaa ayuu ahaa halka midka saddexaadna uu yahay Angus King oo laga soo doorto gobolka Maine oo madax bannaan isaguna waa 77 jir dhammaantoodba da'doodu aad ayuu u intaa laakiin talaalka cudurka coronaviruska ayay hore u qaateen sidoo kalena waxa ay sheegeen in hadda xaaladoodu ay wanaagsan tahay xubnaha Kongreska ayaa waxa uu nahay 4-3 la soo dhaafay in kulamo saacado qaatay sanadku ay ka doodayeen lacagtii 1.2 trillion ee dib u dhiska waddanka madaxweyne Joe Biden oo ansixiyay iyo sidoo kale 3.5 trillion ahayd ee miisaaniyadda oo liba taasina ay geliyeen codka la yiraahdo Forama oo 15 saacadood ay ka doodayeen marka xubnaha Kongreska maalin kasta ayaa la baaraa waxaana hadda dabagal lagu sameynayaa dhammaanba xubnaha Kongreska oo la baari doona gaar ahaan sanadka in cudurka ay qabaan iyo in kale waxaan ognahay in horaanti bishan Lindsey Graham oo isagana South Carolina laga soo doorto laga helay cudurka coronaviruska laakiin isaguna talaalka ayuu qabay xaaladiisuna wax weyn ma aysan iska bedelin waxaana sidoo kale loo maalin ka hor sidoo kale gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott isagana laga helay cudurka coronaviruska laakiin talaalka ayuu qabay marka 3 xubnood ee sanadka rada waxa xubnihi ugu dambeeyay ka tirsan aqalka sanadka oo laga helo cudurka coronaviruska waxana dhamaantood ay sheegeen hadda xaaladoodu inay wanaagsan tahay isla markaana waxay dadka ku boorinayaan in talaalka cudurka coronaviruska in ay qaataan aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada waad idinka mahadcelinaya intan markala kulmi doono wa saaxiibkiin cilmi waro dilla sida iyo nabad